بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلام وعن ميل كستا يقوب كستا وهذا وضي الجوكتان وحا أتكسو دواتان ورقا عربسي نيوز قد بدا داوان دونتان كودو قوان وحا كاميدا وفتقي اوهو قاميني وزير كاريمه ديبادة اي سومالي لان ايا كسو عن بباحي ودنكا تايوان قولاها اما انك اي قرامة مدوبي ايا لو قدبين ايا هولقالك عصبة مدوغا افريكا اي سوماليا ودنكا انجريس كان ترانكا لندن DLR نمبر لبية لحدن ايا لو بحيي سفية جامعة سوماليا روشka ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu bunbuninayo xisadda Ukraine qodobadaasi oo qodob kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaa warka ku dhawan doontaan imkan ku soo dhawaada warkii oo fidsan Wafdiga wasiirada Soomaaliland ee hoggaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kaid Maxamuud ayaa ka soo anbabaxay dalka Taiwan kadib booqasho muddo shan maalmood ah qaatay oo kulamo qaateen mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee dalkaasi. Wafdiga wasiirada Soomaaliland oo ka koobnaa wasiirada arrimaha dibadda, horumarinta maaliyadda, xanaanada xoolaha iyo qorsheynta qaranka ayaa safarkooda shaqo ku gaaray dalka Taiwan 3-7 hore oo ku baaqnay 8 February 2022. Waxaanu ahaa ujeeddada socdaalkoodu sii xoojinta xiriirka labada wadan. Muddo shan maalmood oo waftigu ku sugnaa caasimadda Taipei waxa ay kulamo kala duwan la qaateen madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Joseph Wu, wasiirka dhaqaalaha Wang Ming-hai iyo sidoo kale wasiirka beeraha ee Taiwan. Waftiga golaha wasiirada Soomaaliland ayaa sidoo kale la kulmay madaxda sarsare ee shirkadda maalgelinta iyo shidaal soo saarista ee CBC oo maamul ahaan hoos tagta dowladda Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kaid ayaa shir jaraa'id oo uu shalay jimcihii ku qabtay caasimadda Taipei kaga jawaabay hadal ka soo yeeray dowladda Shiinaha oo cambaareynaysay socdaalka wafdiga Soomaaliland ee Taiwan iyo xiriirka labada wadan. Wafdiga wasiirada Soomaaliland ayaa 7 October waqtiga Taiwan ka soo anbabaxaya garoonka diyaaradaha ee Taipei oo ay ka soo raaceen diyaaradda Emirates oo duulimaan toos ah ku imanaysa magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Zaid Lavrov ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu wado olole dacaayad ah oo ku saabsan duulaanka Ruushka ee dhanka Ukraine. Waxa uu arrinkan ka sheegay mar uu taleefanka kula hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Antony Blinken. Mr. Lavrov ayaa sidoo kale sheegay in Mareykanka iyo Midowga Yurub labaduba ay iska indhatirayaan talabaadka amniga ee Ruushka. Ukraine lafteeda Ruushku wuxuu xaqiijiyay inuu dhimayo tirada diblomaasiyiinta safaaradda uu ku leeyahay Kiev. Xukuumadda Moscow ayaa marar badan beenisay inay duulaan ku tahay Ukraine inkastoo ciidan ka badan 100,000 askari ay ku daabashay meel dhow xuduudka labada wadan. Dalal badan ayaa ku baaqaya muwaadiniintooda inay kala baxaan Ukraine, waxaana ka mid ah UK, Canada, Netherlands, Latvia, Japan iyo Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo Emmanuel Macron ka Faransiiska ayaa si gooni gooni ah taleefanka kula hadli doona madaxweyne Vladimir Putin geninka dambe ee xadda. Saraakiisha midowga Afrika ee loo yaqaan AU, dowladda federaalka ee Soomaaliya DFS iyo weliba saaxiibada caalamiga ah ayaa qaatay dokumentiyo muhiim ah oo muujinaya qorshaha lagu dhisay hawlgalka cusub ee bedelaya ciidamada midowga Afrika ee AMISOM. Sanadkii 2007 golaha nabadda iyo amaanka ee midowga Afrika ayaa ogolaaday in Soomaaliya loo diro ciidamada AMISOM, waxaana amar ku bixiyay golaha amaanka ee qaramada midoobay oo tan iyo waqtigaasi ciidamada AMISOM cusboonaysiinayay waajibaadkooda. Arbacadii hore ayaa la soo gabagabeeyay wadahadalladii u dhexeeyay kooxaha farsamada ee ka socda AU iyo dowladda federaalka ee ugu heshiiyeen qaab hawleed cusub oo ugu dambeyn lagu wareejin doono mas'uuliyadda amniga ee ciidamada amaanka ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Siciid Samatar ayaa sheegay in guddi ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka tirsan midowga Afrika, dowladda federaalka ee Soomaaliya, EU iyo qaramada midoobay ay dhammaantood kulmi doonaan 14 February si ay uga wada hadlaan dokumentiyada hawlgalka cusub ee bilaabmaya 2022. Dokumentiyada waxaa loo gudbin doonaa golaha nabadda iyo amaanka ee midowga Afrika iyo golaha amaanka ee qaramada midoobay ugu dambeyn 7 March si ay u eegaan ugu dambeyn 31 March 2022, taasoo gogol xaaraysa hawlgalka cusub. Safiya Jaamac oo ah gabadh Soomaaliya oo degan magaalada London ayaa shaqo ay qabatay darteed waxa ay ku mutaysatay abaalmarino kala duwan oo ay ka mid tahay in lagu magacdaro mid ka mid ah tareenada ka shaqeeya caasimadda Ingiriiska, iyadoo sidoo kale shahaado gaar ah boqortooyada UK ay guddoonsiisay ururkeeda. Safiya oo ah aasaasaha iyo mulkiilaha ururka ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa waxa
لقيميه اسلام مركاسينا لغا عبال مريي حول وينو عيدان كا قرمت كا كاسمايسين تي لغو قودة جري افادي فيروس كا كورونا مركاسو اي اسكود دبرهدي كودا واقيد شام بقولو متطوع نمو عاونا اولوغين يدد كا وايال كا كوا حانوسان يدد كا نوودين اناي دوكا مدى كاسو ادكتان يدو حيلغا سيدد كو ايكو جرينا حيرادها فيروس كا كورونا اده اگا قاديد كا لندن لو يقان TFL قيبتيس DLR كا يا احمد كاميدا ترانا دا اي لاي هين لمبركيسو حال لبي يليحن وحا لغو بدلي مقع صفية جامع يدو لو سمي يي تاسلو غو موشن يا صفية يورو كيدا كارنت وناكسن دا جيستين صفية اللان تافكا سوماليا بي بي سيد ورايسيسي ساي وحا شاكتين بالمارين تاي يقوشا يارين تاني كاقا دين تاي لايك تاي ina ay kamid yihiin dadka kor u soo qaaday Soomaali waxaana ay tiri Soomaalida waxa laga yaabaa in waxyaabo xun lagu aamino ama laga sheego laakiin inaan waji wanaagsan laga arko oo aan dadka tusna waxa ay noo tahay muhiim Safiya Jaamac iyo ururkeeda waxa kale oo shaada sharaf gudoonsiiyay boqoradda Elizabeth boqoradda UK kadib markay ogaateen ururka Safiyo ay madax ka tahay qabtaan shaqada wanaagsan ururka Women in Credit System Team oo ururka shaqeeya arrimaha bulshada gaar ahaan dumarka dhalinyarada iyo carruurta ayaa Safiya Jaamac waxa ay aasaastay 18 sano ka hor waxaana ka dhisan yahay degmada Tower Hamlets ee bariga London maalin maalmaha kamida gabadheeda weyn ayaa tareenka ku aragtay kana raacday mid kamid xarumaha tareenka waxaan ay soo dirtay sawirka magacyada tareenka ka muuqda iyadoo ii sheegtay inay saaran tahay tareenkii marka taasi oo kale markaad aragto in ilmahaagu kugu faraxsan yihiin waa wax aad u wanaagsan oo ku dayan karaan ayay tiri Safiya Jaamac oo sheegtay in arrimaha ay ka shaqeeyaan ay ka mid yihiin in dumarka ka caawiyaan helitaanka caafimaad waxbarasho iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin xagga qoyska ka dhex dhaca maamulka Maroko ayaa go'aansaday inay saameyn ku sameeyaan dhammaan ceelasha la isticmaalayna dalka kadib markii weel yar oo shan jiraahi uu ku xirmay ceelka kadibna uu dhintay samatabixinta rayaan ayaa waxay noqotay arrin toddobaad loo taagnaa balse nasiib darro lagu guuleysan waayay arrinta rayaan ee toddobaadkii hore ayaa waxay horseeday in malaayiin qof oo daafaha caalamka ka jooga ay dadka reer Maroko murugada la qaybsadaan mas-uul ka tirsan wasaaradda biyaha oo lagu magacaabo Cabdulaziz Zarooli ayaa sheegay in sahanka lagu talagalay lagaga hortagayo in mar kale ay dhacdo musiibad ay ku dhacday rayaan yare waxa uu sheegay in ciddii qoday ceelasha sharciga jabisa looga baahan yahay inay bixiyaan lacago si looga dhigo kuwa badqaba waxaa intaas ku daray in ka badan 1000 qof oo reer Maroko ah ay sanadkii hore loo ciqaabay qodista ceelasha sharci darrada isku dagay lagu doonayay weelkaasi kod kale kaga soo saaray waxa ay soo jiidatay indhaha dadka caalamka ku nool iyadoo boqolaal qof ay isugu soo ururaan ceelka halka kumanaan kun oo kalena ay dhacdada ka soo kala socdeen dhanka online-ka Rayaan Saalim oo shan jirha ayaa waxa uu ku ciyaarayay meel u dhow ceelka oo qodan 30 mitir ka hor inta aanu ku dhicin warka ku saabsan geerida Rayaan waxa uu lama filaan ku noqday dadka isticmaala baraha bulshada gaar ahaan dalalka carabta kuwaasoo arrintan si dhow ula socday horumarka laga sameeyay howlgalka badbaadinta rajana ka qabay inuu noolaan doono waxaa laga yaabaa in qaabka uu ceelku u samaysan yahay iyo cunuga yar aan waxba kala ogeyn ku jiray mugdiga sababa ay hayeen in dad badani oo qoruubtooda gilgilo howlwadaannada gurmadka degdega ayaa muddaba ku mashquulsanaa sidii wiilkaasi nolol ugu soo bixin lahaayeen hase yeeshee waxaa dadaalladii ay wadeen curyaamiye cabsile ka qabay inuu dhulku go'o muuqaal lagu soo duubay kamarado hoos loogu dhaadhiciyay ceelka ayaa muujisay wiilka oo dareenkiisu u joogo hase yeeshee wixii markaasi ka dambeeyay may jirin wax xog kale oo dheeraad oo ku saabsan xaaladdiisa waxaa aad looga walwalsanaa sidii uu heli lahaa neefta oksijiinta ilaanta laga soo bixinayo ceelkan ayaa u samaysan god aad u dhuuban oo qof caadi ah aanu gali karin waxaana uu ka duwan yahay qaababka loo qodo ceelasha Soomaalida dhulka buuraley ayaa adkaysay shaqada gurmadka